waxa dhacday maalin ay telefoonka iga qaban weysay kadib waxaan wacay gabadhii isku aabaha ay ahaayeen ayaan wacay oo horeba igu dhiibi jirtay telefoonka waxaan ku dhahay abaayo dhowr mar aan wacay waxaan u san tahay telefoonka iga qaban weysay waxay igu tiri walaalkay runtii wiil wanaagsanaa tahay aniga walaalkay oo kala tahay iidana waa walaashay labadiina qof qabriga ila galay ma leh walaashay xaqiiqdii hadaan ku sheego telefoonka iidoo haysato dhabta u saaran oo ay noo sheekeynayso wax shaqo ahaynin ayaa soo wacda kama qabato xaqiiqdii walaashay kuma jeclo halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waa anigu ah Subar Carab qisadaan waxa ay la soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Itoobiya qaasatan ismaamulka Soomaalida ee Jigjigo waxaan la noolaa hooyaday iyo walaalahay dugsiga quraanka markii la geeyay anigoo jiray 8 sano jir ayaa waxaa la ii soo diray magaalada Muqdisho xilliga ay ku nooleed walaashay laguna qabay heerna ku lahayd markii la ii keenay walaashay nolosheeda waxay iska ahayd nolol dhexdhexaada waxay geysay iskool waxaan la noolaa walaashay 3 sano oo aan joogay magaalada Muqdisho anigoo 11 sano jir ah ayaa dib waxaa laygu celiyay Itoobiya halkaasoo aabihii hooyo iyo walaalahay ay joogeen halkaas ayaa waxaan ka bilaabay waxbarashadeedii waxaan halkaa joogay 3 sano oo kale haddana dib ayaa waxaa laygu soo celiyay magaalada Muqdisho anigoo xilligaa dugsiga hoose soo dhameeyay waxaa la ii soo celiyay walaashay koolley ma geenin macad islaamiya ayaa la geeyay halkaa waxaan ka bilaabay macadkeygii wuxuu waqtiga socdo ee nolosha socoto walaashay la noolahay arday waxbartaan ahaa markaa kubadda ma ahayn arday deela laakiin inta badan waxaan aad u jeclaa kana mid ahaa dhalinyarada WhatsApp share-ka aad u isticmaasho waxaan lahaa asxaab aad u tiro badan waxaa jirtay asxaabta aan lahaa gabar ka mid ah gabadhaasi in badan waxaan ahayn dad walaalaha asxaab ah laakiin xaqiiqdii gabadhaasi aad baan u jeclaaday waana qaanay gabdho badan laakiin iyada waxay ahayd gabar si gooni ah runtii gabdhaha kale iga duwan in muddo ah markaan asxaab ahayn waxaan go'aansaday inaan u sheegto xiriir jacayl markaan la wadaagay inaan jeclahay rabo inaan xiriir jacayl asuubino way iga diiday waxay igu tiri waxaan nahay dad asxaab ah waxaan isku baranay si walaaltinimo een aan ku ekaano walaaltinimada oo keliya laakiin xilliga aniga gabadhaas waxaan u qaaday jacayl xaddaaf ah waxayna ahayd gabadha ugu horreysay aan jeclaado gabadha badan waa shukaansan jiray laakiin gabadhan waa gabadha si qalbi aan u jeclaaday mar walbana aan rabay inaan u dhawaado xaqiiqdii aniga kama quusanin waayo waxaan ahay qof wax jecel waxaan ahay qofkii jecelkiisa koowaad qofkii markii ugu horreysay wax jeclaaday waa dareemi kartaa qof markuu wax jeclaado dadka celin karta ma leh wax walba oo la dhahayo maya wuxuu jecel yahay inuu haa u beddelo aniga go'aankayga ugu weynaa wuxuu ahaa gabadhaas sidaan qalbigeeda u hanan lahaa maalin walba hadal walba ay idhaahdo oo maya ah anigu iima muuqanin keliya waxaa ii muuqday maalin maalmaha ka mid ah inay idhihi doonto haa waxaan u maray waddo walba aan isleeyahay qalbigeeda waa ku soo dhaweysan kartaa hadal walba aan isleeyahay waa ku soo jiidan kartaa xaqiiqdii asxaabta kale waan ka soo fogaaday mar walba iidan u dhowaa iyada inkastoo mar walba ay maya idhahaysay laakiin anigu ma ahayn qof quusto wuxuu waqtiga socdo mar laga joogo 2 bilood oo aniguna hadalkayga oonu marra dhammaanaynin inaan u sheegto inaan jeclahay weli jacaylkii shalay maantay kana aan u qabo uu ka weyn yahay ugu dambeyntii waxaa ii suuragashay in 2 bilood kadib gabadhii aan daba ordaayay ee iga ogolaato xiriirkii jacayl wuxuu ii ahaa habeen aad u farxad badan habeenkaas farxad darteeda hurdo way iga soo dhici weysay dhan walbaan isu gadiyo runtii waan aamini waayey gabadhii aan jeclaa aan ku fikirayay ee aad ay ugu adkaatay xiriirkeeda inay aqbashay xaqiiqdii waxaan ogaaday in farxadda aan lala seexan karin ama mararka qaar hurdada ay ku diidayso waxaan maqli jiray hebel uu murugaysan yahay een uu seexan waayey raashinka uu cuni waayey laakiin habeenkaas farxad darteeda ayaa xaqiiqdii hurdada iga imaan weysay waxaa halkaa noogu bilowday xiriir aad u qurux badan gabadhii aan jeclaa aan ku fikirayay in muddo ah ee mar walba goormay ku yeelay aan isdhahayay ikastoo mar walba qalbigayga uu ii sheegayay in gabadhan jacaylkeeda aan heli doono
maalinna iga aqbali doonto ay bilaawday farxad jacayl qurux badan oo ay qofka ku haaminaysid haddana uu yahay qofka ugu horeeyay aad jeclaatay xaqiiqdi waxaad qiyaasi karto maaha aniga oo dhan waxaan noqday qof iska faraxsan xilligaas macad islaamina waan dhiganayay shaqo yarna waan hayay waayo waxaan ka soo tagay hooyo iyo aabbo oo runtii u baahnaa inaan garab istaago guriga walaashay waan ku noolaa waxaan ku shaqeeyay waxay lacag yar waxaan u diri jiray aabbo iyo hooyo runtii noloshayda maalinba maalinta ka dambeyso waxaan ahaa qof farxaddiisa u ziyaado gabadhii uu jeclaa la jaanqaaday isfahmeen isku faraxsan markaan isbaranaynay gobollada ay joogtay imtixaankii dugsiga sare gashay kadib gobollada dadkeedii aaday hooyadeed iyo walaalaheed oo muqdisho ku nool ayay dib ugu soo noqonaysay muddo bil ah ayay xiriirkeena socday ugu dambeyntii waxay imaatay magaalada muqdisho si ay u bilaawdo imtixaan oo qaraab salaamkiina u soo dhammaaday xaqiiqdii waa imaanaa markay tiri aad baan ugu farxay waxaan ka codsaday inaan is aragno waxay igu tiri noloshaydii horta hal arrinaa jirto hooyaday waa qof aad u adag nooma ogola wareega laakiin waxaan kuu suubinayaa si aan isku aragno xaafadda igu imow albaabkan kuu soo istaagaya muhiim waxaa ah inaan is aragno aniga wax walba ay ii sheegto waan aaminsanaa wax walbana waxaa igala weynaa inaan arko waayo qof aan jeclahay oo aan ka bartay whatsapp maanta leef inaan u arko waa wax aad iigu weyn waayahan ku dhahay laba xaafad oo aad u kala fog ayaan degnayn waxaan soo qaatay mooto anigo wiil saaxiibna aan soo raacnay xaqiiqda waxay tilmaam iigu soo waddo ugu dambeyn waxaan imid xaafaddeeda albaabka ii soo istaagtay runtii way soo baxday sidee tahay adiga hebel miya adiga heblaay miya aan isdhahnay kadib waayaha iyo waayaha isdhahnay waxaa xaqiiqah in araggaas keliya aan arkay xaqiiqdii farxad uu ii ahaa wiilka saaxiibadaan ahay wuxuu leeyahay gabadha cabaar xataa maana sheekaysanay laakiin aniga dareenka qalbigayga ku jiray aniga ogaa farxadda xilligaas aan dareemayay anigoo keliya ayaa dareemi kara xaqiiqdii habeenkii xaafadeedaan imaaday waan sheekaysanay labadeenni shalay markaan jeclaanayay inaan codkeeda keliya aan jeclaaday laakiin maantay markaan soo arkay ee runtii aad ay iisii qancisay iyadana waxay igu tiri si lamid ah xaqiiqdii sidaan kuu malaynayo waad ka wanaagsan tahay adigu labadeenna waxaan is ammaanno laba qof oo isjecel oo xiriir ka dhexeeya oo is arkay waxay isdhihi lahaayeen ayaan isdhahnay sheekadeenii iyo jacaylkeenii wuxuu noqday mid intii ka ballaarta xaqiiq waqti walba ilaa inaan madarasada ku jirmaya inta kale waxaan ahaa qof iyada la sheekaysto xitaa marmarka qaar anigoo shaqada ku jiro ayaan la sheekaysanayay waxaan noqonnay laba qof anigu shaqsiyan waxaan ahaa qof aana marna ka maarmin gabadha jacayl xilli walba inuu codkeeda maqlo la sheekaysto halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiya qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareey asxaabtaada ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka oo anigoo ah subar carab